Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland ayaa ka hadlay roobab iyo dabeylo isku lamaanan oo ku soo wajahan deegaanada Soomaaliland. Faisal Fiifax ayaa warkani ka soo diray Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin hor leh ka bixisay roobab iyo sidoo kale dabeylo isku lamaan oo la tilmaamay in saacadaha soo socda ay ku soo wajahayeen deegaanada Soomaaliland, gaar ahaan kuwa dhaca dhanka xeebaha. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland, oo ay hoos timaada wasaaraddiisa waaxda saadaasha hawada oo warfidyanka kula hadlay xafiiskiisa xarunta wasaaradda gudaha Hargeysa, ayaa soo jeediyey in bulshada aan khalqa lagu ridin, isla markaana dabeylahaas saadaashu ay tilmaamayso in aanay dhibaatadoodu badnayn. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay u xilsaaran tahay waaxdeeda saadaasha hawadu mar walba inay la wadaagto shacabka reer Soomaaliland xaaladda saadaasha hawada, inay roobo soo socdaan, hadduu dhibaatooyin geysanayo, iyadoo runtii wasaaraddu ka baahila oo runtii xarumo badan ku leh oo saadaasha hawada ah. Runtii beryahan dambe dabayshan loo bixiyey geti inta badan xagga badda baddan Hindiya nagaga timi lagu sheegay inta badan, runtii inaga wax saameyno badan inagu male. Haddaan laga tegin waxa roobab yar oo aadan u badnayn ayaa waxay ka dhaceen Baran iyo Eergaabo iyo Elafibi ka dhaceen roobabkaas. Roobkaas roobab iska caadiya wax dhibaata geysan bay ahaayeen meelaha ku dhacay Saaxil iyo waxa u badan Sirilka galbeedka ee Soomaaliland. Roobkaasi laakiin inta badan markaan eegnay saaka saadaasha aan aad u eegnay, haba yaraato wax dabaylaha iyo wax duufaano ay wataan ma jirto. 8-4 saacadood iyadna soo socda ama 12 saacadood soo socdana waxaa laga yaabaa inuu roobku ilaa galbeedkan Soomaaliland soo gaadho, xagga galbeed inaga soo gaadho, laakiin roobkaas waa roob yaro qabow oo dhulka qaboojiriya, laakiin aanan wadinin runtii wax duufaana iyo wax dhibaato dadka u geysanaya. Haddaba waxaan u marinayaa shacabka reer Soomaaliland, ayaan 2 qaybood doonayaa inaan gaarsiiyo fariin dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland ee ku kala nool geyga Soomaaliland. Waxaan gaadhsiinayaa inaana wax laga cabsoodaa runtii oo roobab duufaan wata oo ku soo wajahan geyga Soomaaliland aanu jirin. Taa waa inaad saa ku ogaataan. Wasaaradda horumarinta beeraha oo gacanta ku haysa in ka badan 50 goobood oo xilligan lagu hubin karo dhanka saadaasha hawada, kuwaas oo ku yaalla deegaano tiro badan oo ka tirsan Soomaaliland, ayaa dhanka kale wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu faahfaahin ka bixiyey diiwaangelintii ugu dambeysay ee goobahaasi ay sameeyeen ee dhanka saadaasha hawada. 50 xarumood oo saadaasha hawada ah ayaa waxaan ku leenahay laga bilaabo Baran ilaa Sirilka dhexdooda. Geyga Soomaaliland oo dhan xuduudadeeda marka loo eego 15 xarumood waa Baran ilaa Sirilka inta u dhaxaysa. Xarumahaas mar walba waxa agaasimka waaxda saadaasha hawadu wuxuu xidhiir la sameeyaa mar walba inay soo gudbiyaan saadaasha maxaa soo inagu soo foodle, ma roobbaa soo foodle, ma roobku ma roob muxuu ahay caadiba, ma dabaylo wataa, ma duufaanbu wataa saadaasha qiyaasta mar walba leega. Xarumaha 15 waxaa ka hawlgala oo ka shaqeeya 84 shaqaala. Ta kale waxaan arkay Barasaabo gobolada jooga oo arrinta ka hadlayay. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan Barasaabada gobolada iyo maamulada gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolada kala joogan, waxaan ku wargelinayaa dhammaantood inay sugaan mar walba ama warka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland oo runtii u qaabilsan inay xaaladan saadaasha hawada mar walba dadka la wadaato, taa inay sugaan magaca mas-uuliyiinta gobolada. Waxaan ku wargelinayaa Barasaabada gobolada Soomaaliland oo dhan inay mar kasta oo ay dareemaan ama ay war maqlaan ay waxriir la soo sameeyaan waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii hawsha mas-uuliyadeeda iyadu qaaday oo gacanta ku haysa. Taa waxaan ugu wadaa nacamse ayna dadkeenu runtii ayna u dhiga barjoobin, ayna warar badanina ugu dhicin dee wasaaradduba mas-uuliyadda ay hayso qaranka u hayso ay iyadu mas-uul ka tahay inay si wax u jiraan ama xaaladda jirta mar walba shacabka la wadaagto. Saa darteed Barasaabada iyo
يمامله دارن وحن معايد يمزولين ده وشقين تلا نهاية ده بدنو وعجرة أما وزيرة ده بدنو وشقين ده نلا نهاية وعجرة يدنا تانو حلا وحي تلا يتصالة معايد كوسابسون دين عروب كي صادشة وزيرة ده هم تبرعين تكل صحيدان وعينان شعب كين مرور بعنن معايسس عمل لقب لجارسين مرا بدن آورن تی برگا بیرونم از بهاد کنچ ریبا وای ویسویان وای خم حات کیلهایی لکیله هم کوری ناینو وقتی دی برگ روب کدای وینو چونه این لای روب و نکس انسیو این تاسن کلی هدر کیگا کسکویا ادیت بدم. فیصل محمد آدم فیصل فیفا تیفی کسومالی کیبل ارگیس.